nimcadho obaale oo ka mid ahayd xisbiga talada dalka Soomaaliland haye ee kulmiye ayaa maanta shaacisay inay guud ahaan ba iskaga baxday xisbigaasi isla mar ahaantaasina ay ugu dagaalrogtay xisbiga mucaaridka ee wadani waxana ugu horeyntii halkaasii ka hadlay nimcadho obaale iyo waliba xogaya ku xigeenka arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaridka ee wadani Xamse Xasan Cabdiraxmaan waxayna yiraahdeen وحرير محمد كوسار ستار تي في هرقيسة.